بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ ودي اللمانتين ملكستات شكتان كنو سودة وادة وركة تلفيشن كقران كتمرية دا سومالي لان وركي يوكوبان وفتيغو هو قامني مدحونك حقينك كمرية دا سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيل يلاكم مي مدح دا هايد دا سمافالكا خليفة بن سايد النهيان شالية دا سومالي لان يكود دا قاموة دا كاسي انجريسكا يا سودة ويسي هشيسكا صديقة ملتري اي مغالة دا سي بربرا وزيرك وزارة داري مها قدها سومالي لان بروفيسور ياسين محمود حيري فرطون اياك ورمي سفر وكسو مرأي قبل كاسي سول وزيرك وزارة مالية دا جمهورية دا سومالي لان برو سمسم عبد آذن اياك كرمير كسو مرتي علاشا قبلي ايو تقوى تشالة وركيو فتسن وفتيغو هو قامني مدحوني كوحيقان كتشمريو دو سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا الله كل مي مدح ذا هيا دا سمافالكا خليفة بن سايد النهيان وحوار كاسينا ينو هيا عبد الكريم دالمر وفدي مدحوينا كحيقين كجمهورية دا سومالي لان اي سفر كشاقة كوشوغي ودا كإمارات كعربتا ايا كل مسيوين لوسو اغاسمي لايا شي مدحا هاي ادا سمافالكا خليفة بن زايد النهيان فونديشن محمد حاجي خوري او كلان كاسي كدعي مقالة دا ابو دبي اي ودا كإمارات كعربتا مدحوينا كحيقين كجمهورية دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا اوغو باقي انجر قاربين اذن نمو دقدق اهدل كإمارات كعربت او افيديو دادك كتبالو بي ابارها السيدو كلا ابارها بقان ايها تنك تشير قيقة سومالي لان مدحوينا كحيقين كجمهورية دا سومالي لان ايا وفدقيسا ايا اوغا ورمي هاي ادى خليفة بن زايد النهيان فونديشن ان ابارتها تندل كجمهورية دا سومالي لان كجرتا اي نقطي ابار اد ادبا ديراتي اسلام اركانا سامين وين كيالتي دادك ايدو يدا كردقان قيبا كميدا جمهورية دا سومالي لان مدح محمد حاجي الخوري ايا اساقونا دين عيسى وحا اوشيغي ان قرقار بين اذن ما او دقدق اهدل كامارات كعربت او افيدين ايو دادك كتبا عليسان ابارها سومالي لان اساقو اوشيغي هاتن ان او امر بوحا او كبحيي ان مركا قرقار كاسي او بلا ما سيدا او رخصها بدن سيدا او نوشيغي مدحوينك حيغان كجمهورية دا سومالي لان مدحوينا كحيقين كجمهورية دا سومالي لان ايا دين عيسانا وحا او اوغا مهد عليي هاي ادى خليفة بن سيد النهيان فونديشن سيدا اي او قابلين اساقا اي وفتيقي سا اي بلانقات كاادك او بلانا اي او فيديين دالك جمهورية دا سومالي لان مدحا هاي ادى سامفالك ودنك اسو تاقا امارات كعربتا محمد حاجي الخوري ايا شاقا انقرقار كان بني ادنما اي كبلابا يان ودنك سومالي لان او مددير او سعندونا حتى هدي اي ابارتو اي كرماتو قبي اهم بودنك جمهورية دا سومالي لان مدح وينو كحيقين كجمهورية دا سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا فافاهين كبحيه كلان كي اولايا شاي مدحا هاي ادى خليفة بن زايد النهيان فونديشن محمد حاجي الخوري وحانا كم إذا هم ذحوينا كحجان كإريا دي سي سيدان وحان ساك الله كل الناس واحدة هورة عند أقابل سان معاونوين كا سما هذا أقابل سما فلك هذا الكلام مارات كعرب تاع لنا خليفة فونديشن ماذا حيزو سرية محمد خوري رنتي وحنا كل هذا دي ما ورك لو هروه هي إما كان كل هذا اللي سيدا نوع أول هين دبعت ضدك مارت أبارها كواب سيدا سومنلاند waxaa runtii shirka ka soo baxay inuu warkii aan gaarsiinay wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur inuu marti soo gaaray isagana oo hawsha warkeeda qabo dibna isla garanay inay sida u dhaxsa badal leh inuu gurmadka u soo fidiyaan yaa isla garanay saaka waxaan u sheegnay in bilihi uu dambeeyay jilaal lagu jiro oo xaaladu adkaatay in abaar darkii ay wada saameysay oo aan gobol gaar maanta yahay gobolada gaarka ku hayna lixdii gobol ee Soomaaliya oo weynaa wada saameysay saadirti waxaan la qaatay runtii inuu sidoo u dhaxsaa badan leh hawsha oo maartay u gudagala doono waxaan naga qaban doono anagu aad iyo aad baan maartay ugu adkaynay in iyadoo aan u sheegnay wixii mucaawinooyin dal kale muslimkii la midka aan ka helnay isaga iyagana ka rajaynay mucaawinatii la mid ama ka badan inaan ka helnay iyagana imi ka safarkiinu iyo kulamadiinu waxa u badan yihiin dhinaca abaaraha sida wararka ku hayno ah kulay tii hore aanu nimiday wa alxamdulillaah waatiyad ugu shalay noo dhamaatay mar inta hawsha siiski saldhigu noo dhamaaday shaqada uu weyn u joognaa maanta ilaa bari
ilaasa han dambanka aan insha Allah deeg habeenimo bixi doono waxa kulamadeedu ay ma joogtaankaygu wuxuu imkaan xuseeya inaan la kulanno hay'ad farax badan leh ee maartay aan muawinka bixiya sida bilaha as ee meesha as ee imaraadka kuwa gaar ahaan kuwa kale ee maartay hay'ad kale ee mandaqada kale sida Dubai ee Shariqa Ras Al Khaimah inaan dhammaantood isku marno saddex shay soo socda labada shay maanta iyo labada shay soo socda inaan isku marno iyo qorshuno ay haysaan maartay aan umadii dhibaataysan wax ugu helno kulankan dhexmaray wafdiga madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyliici iyo madaxa ugu sarreeya hay'adda Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi farxad leh dalmar wariye Qays telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Abu Dhabi jaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska ayaa soo dhaweeyay heshiiska caalamiga ee saldhiga military ee magaaladaasi Berbera maanta markii la saxiixay saldhiga military-ga ee laga sameeyo caasimadda magaalada Berbera ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu saxaxsan ka dhacay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaanu kamarada la dhaxmaray shacabka reer Soomaaliland ee ku nool dalka Britain hadaladoodina waxa kamid ah sida kan Cabdiraxmaan aad baad u mahadsantahay su'aashaada aan kaaga jawaabo aan qodobeeyo waxa weeye fakhrigu waa wuxuu keenay gunnimo inanka wax la baray ee kharashka la galiyay iyo inanta cawradaha ee tahriibay ee badaha ku dhamaaday waxa la tahriibay mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan hadii shaqadu loo soo dhaweeyo Berbera loo soo dhigay hal laga faa'iideeyaan oo la hadal dawladdu way dadaalaysaa yaan la xaqxagin waa marka labaad waxa weeye ilaa lixdankii iyo wixii ka sii horeeyay gumaysigii jaamacada aan diidi sabuuri waa laga diiday diidmada farax badan ma wanaagsan waxa igu maqaala in Khartoum markii dambe jaamacada la geeyay in wax barashada uu lacag ku bixin jiray la shiidi jiray cilmi la'aanta maanta waa taa inuu soo tahriibin in leenahay yani waxbarashada doonana badaha ugu dhamaanayno iyo fakhriga waxa weeye ninka dayax gacmeedka kiciyay iyo ninka diyaaradda hadii ay ku alifay tijaaba lagu gaaray waxa la tijaabiyay 25 sanadood baa la yuururay oo la fadhiyay oo waxba oo la soo haystaa un habar iyo maxaan ku raadayay eeneen xisbiyo war wax soo in la soo kordhiyo dawladdan way dadaalaysaa taariikh bay doonaysaa inay ka tagto hal la taageero intii la taageeri karay wixii soo kordhaan wax umada u soo kordhay hal lagu wada farxo ee ku saabsanay heshiiskii dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta kala saaxdeen maanta runtii wuxuu ahaa heshiis taariikhiya oo runtii wax weyn u soo kordhinaya jamhuuriyadda Soomaaliland Allaah raxmaan raxiin waxaan u arkaa farxad iyo guul u soo hoyatay Soomaaliland waayo faa'iidooyin badan buu sidaa waxa kamida oo heshiiskaasi ku jira waxyaalo badan oo dhismayaal badan ay sameeyaan iyo wadadii Berbera Corridor marka waxaan u arkaa faa'iido weyn inuu dawladda Soomaaliland u soo jiidayo oo takala tourist-ku imanayo dadka dalxiisayaasha ino imanaya Soomaaliland marka dalxiisku yimaadana taas waxay ka dhigantay waa lagu aaminay aad iyo aad baan u taageersanahay go'aamada ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay magaalada Dubai ee dawladda Soomaaliland iyo ay kala saaxdeen dawladda Imaaraadka Carabta waxaana golahan ka mid yihiin golaha inta xisbiga kuliya oo tirada hayay uu gaaray bismillaahir raxmaan raxiim shaqo lagu dugtay aan waxaan ahaa dadka taageersan mar walba horumarka haday noqoto dekedda cusub iyo haday noqoto madaarka cusub maanta ay dawladda Imaaraadka ugu ballan qaaday iyo dawladda Soomaaliland horumar la'aanteedna dalkan wax weeye xitaa adduunkan maanta wax weeye dadku waxay isku wada socdaan waa dan gooniye weeye marka waxay dhalin doontaa basekan cusub iyo dekedduba in adduunku soo jeesaan Soomaaliland oo yiraahdaan waddankan wax weeye il gaar ah lagu eego marka waxaan soo dhaweynayaa saxiixa ka dhacay maanta Imaaraadka ee ku saabsan saldhiga military ee laga sameynayo Berbera taa iyo mashaariicdii hore ee ka horreysay dekeddu ka mid ahayd intaba waan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana faraxsanahay waana tallaabo maxaad hore loo qaaday aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa heshiiska maanta lagu saxiixday magaalada Dubai ee waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta waanu taageersanahay waana soo dhaweynaynaa wixii horumara ee ay dawladda Soomaaliland qaadayso beeska Berbera runtii waa arrin taariikhi ah maanta oo kale beeska aynu xilay iyo waxay ahaytay horumarka dalkeena usoo kordhay anigu aad baan ugu faraxsanahay bismillaahir raxmaan raxiim umadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo maanta heshiiska la gaaray ee ah Imaaraadka iyo Soomaaliland
I think the news of the £2 billion investment in the port of Berbera today is welcome news for a post-conflict nation like Somaliland. The Emirates have got a wealth of experience in developing and managing ports. We've seen with the likes of Dubai Port World. It's a fantastic opportunity to create jobs for the youth of the country, to stop them from the Tahrib and coming over to Europe and foreign lands to seek work. My advice to the government would be to manage your resources very well and give opportunities to all. Sidoo kale asaguna waxa aragtidiisa ka dhiitay maayo ku xigeenka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa asagoo ku sugan haatan dalka Britain mudane Cabdi Casiis Maxamed Haashi. Salaatu wasalaamu ala rasuulillaah Allahumma waafiqna lima tuhibbu wa tarda. Marka ugu horeysa halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runahaanti iyo dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wufdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta saxeexa galay. Haddaba haddii aan u dhaadhaco jawaabta su-aashaasi waxa weeye waan ku faraxsanahay, waanan ku garab taagnahay, waxaana leeyahay xukuumadda waxay ka mid noqon doontaa legasiga uu ka tago madaxweynaha talada dalka haya imika ee uu ku-xigeenkiisa iyo wasiiradaasina ay tageen iyo guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah cudba ay maanta tageen wafdigaas oo saxeexayna ay ka mid yihiin, waxaanay noqonaysaa waxtar taariikhiya. Waxaa noqotay shacabka reer Soomaaliland ayaa markii aanu la dhex marray kamaradda dhammaanba waxa ay soo dhaweeyeen heshiisyadaasi ay kala saxeexdeen labada dowladood, waa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Aynaawi Cismaan Ducaale iyo shaqale tifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaalilantaas waxaan ogeyay warkii tani intaan ku kulmi doono warkan marka xiga haddii allaha awood leh oo ogolaado. Waxaan dhinaca idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.